مسؤولين كترسن دولة جبلات كبدلان هي كرمال روكال دوان وحا يكون بحيان قيبها كلا دوان اي حرون طلبات وزارة ورفافين تا دولة جبلات كبدلان تاسو كتالو مقالة بوساسو اي حرون تا جبل كباري وزير كحيان كوزارة ورفافين تا دولة جبلات كبدلان اي شاقي ان مدحدة وزارة ورفافين تا مامول كبدلان اي كوهوليهين لسمها حرون تا وزارة اي كيالة دقموين كا مامول كبدلان حرونتی لباد وزارت ده حال که نویمید این باهیده وزارت ده ایلاده های جوبل کبری عاصمت دگناسیگا بل اینا مرکوره سو اینده اینو آرگنو حالا دنبت ای کسون تهای کدیبنا باهیده رسمیگا ای چرته حرونتی ایلاده های مرکل ایسلا آرکو وحی مرکا aan ugu soo talagalay aan jecelahay in aanu halkan ka sheegno insha Allah wasiirkana aan u deyn doono ma aha markii ugu horeysay bilihii la soo dhaafay ee wasaaradda madaxdeedu ay dardar gelinayeen shaqada rasmiga ah ee dawladda aanu hayno iyo shacabka wasiirka wasaaradda warfaafinta dawlad goboleedka Puntland ayaa dhankiisa tilmaamay in xaruntan ay si dhaqsi ah u dhisayaan wasaaradda iskaashinta iyo tiknoolajiyada ee gobolka Bari waxaan rabnaa saaka in hadii la ilaaho in la sameeyo dayactir ballaaran oo dhameystiran oo dhamaan wasaaradda xarumaha xafiisyada oo dhan la dhalan rogo oo si casriyeysan loo dhiso waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno dadweynaha ee gobolka Bari gaar ahaan caasimadda ganacsiga Boosaaso in halka aanu ka sameyn doono hadii la ilaaho isla xafiisyada laga sameyn doono studio labaad oo ah xaruntii labaad ee Puntland TV maadaama wasaaraddu ay hadda TV-ga hoos yimaado la dilaylaho waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wax badan u fudayn doona ganacsatada iyo dawladda halka ku shaqeysa ee dawladda hoose iyo gobolkaba ee dhamaanteed iyo dadweynaha oo ay si fiican maartay ula socon doonaan oo magaalada laga laga isticmaali doono Raaga Xasan Umar Warbaahinta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya